socdaalka uga saleeban ciise nuuri waftiga oo hoggaaminayo oo ka bilowday magaalada garow ee xarunta Puntland 30 bisha October ee 2016 ayaa salka ku hayay in wacyigelin nabadeed laga sameeyo dhul daaqsimeedyo hoos yimaada degmada Booca ee gobolka Sool oo ay isugu soo gureen reer guraa fara badan oo ka soo hayaamay deegaano aad uga fog masaafo ahaan degmada Booca iyo deegaanada hoos yimaada deegaanada wacyigelinta amniga laga sameeyay waxa ka mid ahaa dooxada baraha deegaan daaqsimeedka Buulal gudaha degmada Booca iyo goobo kale uga saleeban ciise nuur oo ku simaha ugaaska cusub ee dhawaan loo doortay inuu bedelo Allah u raxmee ugaas Cabdullaahi ciise nuur iyo waftigu oo hoggaaminayo waxa ay deegaan waliba kula dardaarmayeen inay ka shaqeeyaan amniga iyo isdhexgalka bulshada lana soo dhaweeyo dadka reer guuraaga ah ee ka soo hayaamay dhulka aadka u fog waxaanu maanta wacyigelinaynaa aan u soconaa ee dhulbahanta uga soconaa ee dadkii deegaanka ee dhulbahanta uga soconaa ama hore ha u deganaadeen ama hadda ha soo deganeen waa isku mid wey waxaanu u soconaa aanu doonayna dadka kale ee walaalaha ee ka soo guuray meeshan ee meelaha fogfog ka soo guuray ee aan hore u deganeen meeshii aan u soo degin een baan waxaanu doonayna dadkan umadana waxba ka yar wada dhaxdhaxeeya waxba ka wada dhaxdhaxeeya wixii ka dhaxeeya ilaahay maslaxad khayr qaba horta ha dhaxdhigo een waxaanu doonayna dadka walaalihiin oo meesha soo degay in nabadgelyo la siiyo iyagana nabadgelyo loo dhexdooda la dhigo oo isdhexmarka laga shaqeeyo oo laga shaqeeyo hadii ilaahay idmaayo in baadida la kala socdo laga shaqeeyo waa waxaad u wanaagsan marka kaliya anagu waxaanu idinku boorinaynaa idinkoo isku mid ah in ilaahay halkaa uu iskugu keenay dadka ilaahay baa xukunkiisa leh waxbuuna uga jeeda alfidmatu nawm nacalat allah min alqaam baa leeyahay fidmada way huruudaa nacalada ku dhacda ninka toosiya dadku iyagaa dowlada dadku iyagaa dowlada waxaa la doonayaa inta la isku tashado oo la iswacyi gashado oo muxuu ahaayeeto la iskaashado wixii aynu qabsan karno inaan qabsano oo deegaankeenna ilaashanno haddii aynan inagu ilaalin dowladeenoo ilaalin mayso dowladeenoo ilaalin mayso dowlad shacabku iyagaa dowlada innagaa la doonayaa inaan isku tashanno innagaa la doonaynaa inaan iskaashanno innagaa la doonayaa deegaanadeenna wixii dhib ku ah inaynu ka shaqeyno nabadgelyada inaynu ka shaqeyno dadka ehelka ah ee inagu soo guuray inaynu garab istaagno soo dhaweyno maaragtay wanaajinaa la inaga doonaya waana sidaa quruxda badan ee odayaashu u hadleen ay runtii xaqiiqda uga sheegeen wey in isku tashi lagu tashadaa waxaan u soo kacnay oo muhiimadda aan u soo kacnay ay tahay oo ugu horeysa sidaba macna muhiimadda aan u soo kacnay waxa weeye deegaanka Booca ka kooban yahay sidee loo ilaalin lahaa iyo sidii ummadda u soo guurtay oo yacnaha aan deegaan ka tirsan u soo guurtay loo nabadgelin lahaa ama iyagu wax nabadgelin lahaayeen ama inagu wax nabadgelin lahayn muhiimadda u horeysa waxa weeye horta bal inagu nabad laynaga helo haddaynu nahay deegaanka dadka deganaa muhiimadda inaga helo nabad sababta waxa weeye inaga dadka waa inoo marti martida la soo dhaweynay waxay nagu leedahay yacnaha maartay sharaf bay nagu leedahay martiba ummaddaas inoo tahay inoo soo guurtay ilaahna way nagu eegayaayo dee raxmada ilaahay ina siiyo dadna abaarta ka dhigay rabbi waa kugu eegayaayo si aad ummadda ula dhaqantid baa ilaahay kugu eegaya halkan ilaahay baa wuxuu inoo ku siiyey raxmad raxmada ilaahay inoo ku siiyey horta aynu ugu xamdinaqno alxamdulillaahi rabbil caalamiin raxmada maanta aynu helnay sida aan warka ku hayo ilaa laba sannadood oo hore ama sannad waxaan qabaa inay ilaa laba sannadood ahayd oo ay tanu saddex ay ku tahay waxaan sida aan sheekada ku hayo ama warka ku hayay xasan ugaas waa loo soo guuray degaan xasan ugaas waa loo soo guuray ha loo soo guure si wanaagsan oo ehelnimo leh oo muslimnimo leh oo aad iyo aad u sharaf badan baa dadkii deegaanka in ku yimi aad u soo dhaweysay aad baa iyadana ugu mahadsantay ilaahay baa mahal leh xasan waas aad buu ugu mahadsanyay maanta sidii hore way ka badantahay markii hore baalahan iyo dhowdhow iyo reerkaanu dariska la nahay iyo meelo dhowdhow baa laga soo guuray maanta waxaa jira dad aan deegaanka horey weligii dadka la gaarsiiyey farriinta nabadeed ee ku salaysan in la soo dhaweeyo reer guuraaga ka soo hayaamay 7 gobol oo ka mid ah Puntland iyo Soomaaliland lana joojiyo colaad beeladyada ayaa si wanaagsan waxay u soo dhaweeyeen farriintaasi waana idinku salaana waana idinka guddoonay waanuna yeelay dadka soo guuray
واحد لباتا أولوجي سي مشرتو تلك أنت النقو هري يدك واحد ليس مره هين وش له كان يعني لكن إلهي ببركة جليه واحد عبارد جي مشران هاي واقعدني حدان سو جورت هذا النهاي ولا راح يجان أونني أضيعش عن أونني وحجرت كان أونني وحي أي نفرين أما أنا ذي هور لغوسو جوي وأنا قادرني وأنا نلكو عربيي وأنا كو قادرني أفر قدر بحدي هاي دي سدال قدر بحدي هاي أنت وأنا جو مسكح دي إيه لعبت إيه جعنت أنت ما واقو قادرني وأنا كو يلا جورا فربضن عدفتا عبد الله كل سنتي في تجمد أبو عمي